ما ربطت أنا ده وقعدت سببتها كذا بس إنها مرة بفيوز هلو ويدا مرة بفيديو أسوقر سهل لكن فيوز ميشيت لكن سببتها ما قرنيز مركو حرة ما أنتي نحكو عدا سببتها تسكو قدر على مرة أذوق مرة بحسوق لنا وحل بسوق ده كان لو أشق أنا ساعدين أكون شقين مركو سببتها وأنا ده وقعدت تحسن وامد مرة بقدر كود جيسو هدي مركو هري أذوق أجن يوتيوب السيدة أشق جيسو كو حرة أنا كون فانسي سببتها كذا بس أرنت يسوي يوتيوب برضه أصلا بس أشق جيسو يوتيوب وحل بسوق سهل لكن ما قرنيز أشق جيسو وحن واسيستم شقية عند أبا هانت مرة منا برد يوتيوب وحل أشق جيسو وحل لها قبل لها ساج وحل لها بوحل لها بروس وحل لها ريكومندر انت اسمرك هدي مره بقت فانتيد واي ارينا واري انجلش برسو حر بس صومالي انا كو تحليليه او سفع توسو تابسي كاغا دغان دي فيديو كان وقتي كو قاداتيد تاس مره بدن وخي كو سالي دونتا ان فيوز بدن اتكيشيد مره لمركو ورت وانا اوغاتا ما كا شقي يوتيوب هنداي لمركو اي تاهي معناها مركو هرو فيوز على يوتيوب اسو غشاي واي فيوز هادينس فيوز كم عاد كل كرتا ما غرنس وخي سو سو شقيس مره وانا اوغاتا سو شقيسو ما حاز الشقي واي موضوعي وحيال نوع كل بدن با شقي ددك هدا داوت بدن وحو شقينو وحو شقي هاد مره وانا اوغاتا هادي مره وحو شقي اي هاد معناها اسليد ادينا وسو غد بن كرتا اي تاهي اي يين ورر شقينا سي هاد ميشان بعد ان كوغو سو قري واد كفايسن كرتا وركاسا كف وسو غد بن كرتا اديغو بلسن نيد كو هاي اديغو نيد كو هاي سببتا معناها هادو هاندي لعل وركان وي دمان دونان ما خان كو سو داري دونا موضوع اس موضوع فرمي لباس مره داد اوغاتيد اي وا هاول صح مكاس وانا نقول سجيت صح سخيدا ايسا وانا كو سو غد بن كرتا ميد لو وخا كاسو قاد ان تقانيد حرفت هادي مره حرفت اغرينيس تاسن او ديار تاهي مره ولبدك هيرادينايا دد كو فايدين كرتا بلس وا ان اوغاتان دنا ارياش دك استعمالان way markii gudaha laga soo raadinayo ama Google laga soo raam YouTube laga soo raadinayo erayaal isticmaala erayda markuu ina ogtahay eray noocada ka isticmaalan wax soo gudbinaa marka eray noocada isticmaalada ka wax soo raadinayo hadii markuu qofku wuxuu soo raadinayo erayga isticmaala adigana aad isticmaasho hadhow markuu soo raayo hortaad imaan taas markuu mid aniga aan sameeyo taas waxa la yiraahdaa answering specific question adigu ka jawaabaya su'aalo qaas ah dadka ay soo raadinayaan halkooda mar walba u raadinayaan okay marka taas marka aad waan fahmin how youtube works waan fahmin sidii macnaheedu youtube u shaqeynayso waxa way marka in macnaha markuu qof wax daawanayo qof wax soo raadi wala tusa qof walbana youtube way taqaanaa macnaheedu adiga aad shaqsan ka soo qaad marka hada youtube soo gashid macnaheedu dadka hore u daawan jirtay videos aan cusub yihiin wala tusaaya taas marka waxa way daawashada ruuxa mar walba sababay in macnaheedu wax hore loo sii riix tusaan dad badan hadii video ga daawadaan dad badan ba mar walba si arkaa marka taasna waxa ay ku shaqeysaa recommended wala marka video daawanayso video sha geesa ka hadda telefoon ka daawanaysan kuwa hoos qaybta ma kasoo baxaan hadda laptop ka daawanaysan si aad meesha sawir ka muuqato qaybta midig ka soo baxayaan baroos waxa la yiraahdaa marka aad wax daawanaysid oo aad macnaa YouTube sanad soo gashid waxa ugu horeeyo ka hor ma xaliira baroos la yiraahdaa macnaa aad hadda waan soo galay waxa kanaad waa macnaa waa channel ka soo dhex galay balse intaan waxyaalaha aan daawado way markay hortida la keenay macnaa xalay waxaan aad keesha YouTube markay xogta qofka wuxuu ka heela la marka mid ugu muhiimsan oo gataa weey qofka markuu ugu horeeyo telefoonka soo ku dhufto jaglasiyo waxa la tusayaa video qofka YouTube waxa tusaysa video wuxuu keenay jira marka la tuso sawirkan waxa si fiican u fiiray marka la tuso qadaawada marka la tuso daawadaha wuxuu sameynayaa oo daawanaya ama markii hadduu ka baxo cinaha system wuxuu ogaanaa qofka inuu waxan ka helin laakiin hadduu daawado oo dhameysto hadana video kale la tusaaya oo noociise marka qofka hadana waxa lagu tusaa telefoonka lagu tusaa cinaha systemka tusaayo systemka ogaanaa qofkan wuxuu jecel yahay xaq uu marinaya telefoonka hadana lagu tusaaya hadana telefoonku ka daawanaya ama laptop wuxuu ka daawanaya ku dhufanaya ka bacdana video kale tusaa marka systemka saana u shaqeeyaa falcelinta daawadaha ayaa xukunta mar walba falcelinta daawadaha xukunta taas marka waa sida YouTube shaqeeyo adamarku waa ina ka faa'iideysta wixii asoo gudbinays dad ina asoo gudbisa bulsho adigoo niyada ku hay in macnaha dadkan wax ay baranayaan ama ay og yihiin mar walba systemka inuu asan ogaan doono qofku wuxuu ka yeero marka waxaan u gelinaa qaybta hoose waxaan u gelinaa oo dashboard-ka u gelinaa oo channel-kaada gudhiisa raa inaan wax ka tusamaan taasna waa aad muhiim u tahay oo inaan barato mar walba u baahan tahay qasab aan mar walba rabtid inaad YouTube wax ku soo gudbisid channel-kaada rabtid inaad hore u gudbisid taasna marka waa mid maanta xog aan ku saari doono aan bilowno okay marka waxaad imaanaysaa channel-kaada marka ay imaadid qaybta dashboard-ka gudaha u soo gashid waxaad ku dhufanaysaa meesha ugu horeysa ku qoranta analytic marka waxaad ka tagaysaa markuu ku soo baxo way analytic meesha waxa mar walba aad ogaanaysid hadda channel leedahay wey mar walba meesha aan arkaysaa qaybta ku qoranta reach aad ku dhufanaysaa markuu channel ku soo baxo waxa soo baxay overview reach engagement audience marka mid iyo mid aan isku dul taagi doona hadba mid naga qusaysan diyan wax ka sheegi doona reach baad u tagaysaa reach marka tagtid waxa la marraan farada banaa waxa ku mashquulin hoosa uga baxaysaa qaybta hoose way meesha anaka aan u danleena qaybta hoose marka ay maadid waxa arkaysaa waxaan la nooc dublad amal leh arkaysa in meesha hadda data available leedahay 28 bari ee mar walba ku tusaysa meeshan 28 bari la soo dhaafay meeshan ku tusaysa meeshan waa meesha ugu muhiimsan oo mar walba isha ku heysaa u baahan tahay hadii video gan hata uu ku dhaafo waa inaad ku soo ceshata meeshan galad ka fahmayid meesha ugu horeysa waa impression waxa weeye inta YouTube isticmaasha billions dadka isticmaala YouTube imisa waxa weeye video ga dadka tusaysa waa YouTube system ee leedahay ma aha sida platform ee kala system ee leedahay macnaheedu video-yasha dadka tuso qof walba wuxuu ka helaa ayda aad u taqaan
yaqaano weyna tusaysa haddu arkaysa 14.2 boqolkiiba in dadka ay tusayso waayo fiidiyo aan soo galiyo 14% ay dadka tusaysa boqol iyo boqol ma tusayso kontana badana dadka waa dad qaar waa gaaran laakiin se boqolka boqol inaad gaaraysaa ma mar walba waxa aan ka saadin laakiin mar walba xuddeeda meesha in lambar dheer heshid 14.15 inaad gaarsiisay meelahaas marka waxa marka u baahan tahay mar walba meesha lambaraas mar walba inaad xog ku yeesid ee simcinaha lambarkaas falada badan duu sii bato dad badan ba isha ku dhufanaya fiidiyoga la mid tahay qaybta kale taa ay maaneena waa meeshan halkaan meesha ku qoran YouTube search oo macnaheedu waa traffic mees traffic waxa weeye macnaha dadka ku imaado ku soo booqdo sidee kugu soo helaan channelkaada fiidiyoga dadka daawada sidee kugu soo helaan haddu xarkaysa meeshan qaybta ugu sareysa inay tahay YouTube search oo macnaheedu yahay aniga mar walba specific question aan ka jawaabo waayo dadka macnaha waxyaalaha xajira qaab horan oo aan ooga hadlay haddana waxaan rabaa inaan si toos ku faansiyo marka xarkaysa waxyaalaha dhamaad hadda aan ka soo hadlay search iyo browse iyo suggested videos inay inta kugu qoranta lagu tusaayo in macnaheedu inay YouTube arrimaas muhiim u yihiin marka maadaama YouTube arrimaas muhiim u yihiin annaka waxa muhiim noo inaan xoog saaraan arrimaas hadii aad aragtid inaad si aragtid si mo ku dhufan kartaa si mar ku dhufatid wuxuu ku geenayaa channelkaada back endiga dambe iyo ku tusaya si toosna ku tusi doona okay qaybtan ku ku keenay marka si mo ku dhufatay qaybtan ku keenaya waa kana meesha ku qoran YouTube search ay ku qoran waa kana waxaan dhamaal meesha ka ogaanaysa arkaysa in macnaha hadda meesha ku tusa hata ayadoo faafaasan faafaahin dheeraad impression ka hore aan ku sheegay waa kana 80 iyo dadka ugu soo helaan impression click through rate waxa weey percentage ka macnaha dadka la tusay oo ku soo dhuftay imisa ku soo dhufatay ba boqolkiiba meeqa amaliye gaarisa halkaan views imisa ka heshaa marka arkaysa bruce ka daan ku tusay bruce waxaan ka arkaysa in 19000 aan ka helay impression in 9.2 oo tusay macnaha percentage keda 2500 iyo cod oo views na in macnaha halkaas ay iga soo gaartay mid kale to aydana ahayd suggest video aad aan ilaa mu soo xismo way aniga wuxuu waxaan saaray youtube search aan saaraa marka taas ma mid ka mar walba youtube search ka macnaha inaan ugu bataaniga dadka ereyga soo raadinayaan marka waxaan kala u gudbeyna qaybta kale ku xigto oo u baahan aydana mar walba inaad fahantid marka waa arkaysa dhamaan waa arkaysa meeshan dhamaan say ugu qoranta youtube search aan deeta aan dee channel page taan dee bruce tahay waxyaalaha waa inaan xoog saarta arkaysa in watch time macnaha ka soo xaroonaysa daqiiqada average view duration ka macnaha dadka kale isku dara meeqay daawadeen dhamaan waxaan dhamaalo meeshan ka wada arkaysa marka waxa u baahan adiga data marka aragtid in macnaha adigana aad xoog saartid data marka aragtid oo san u ogaatid waa in aad garanaysaa gadaal dambe page kaada iyo youtube channel ka gadaal dambe waa inaan maamulkiisa maxaa shaqeeyaa dadka maxay keenan waayo maadaama lagu tusa adiga waxaad faa'iido mar walba haysataa inaad ka faa'iideysan kartid wixii inaad ka faa'iideysan kartid mid kale to ugu muhiimsan waxa weeye inaad ogaan kartid dadka shacabka ku daawada horta ma dad cusub ah mase waxa weeye dad kale to oo aan cusbeen oo hore kugu xirnaa tusaale ahaan dadka subscribers ku ah ayko hata ahayn buu xin noqon kara viewers oo ah waayo muhiim ma aha qofka inuu subscriber ku saar inuu markuu qof ku soo noqonayo macnaheedu mar walba ku daawanayo ma dad badan waxa arkay dhahayaan waxaan leenahay subscribers badan baan leenahay balse dad badan nama soo booqdan qofka subscriberka ma ahan waa lambar meesha kugu xisan ma ahan qofka inuu mar walba ku soo booqanayo ku daawanayo waxaas oo gelisan ku soo booqan ama taas waxa noqon karta waa markuu macnaheedu qofkaada ka heer laakiin gadaal dama ka ogaan karto meesha hadda ay ku qoran tahay return viewers yaad ka ogaan kartaa dadka kugu soo noqday wadacaynka anada meesha ay ku soo noqsho waxa weey waa 2200 3500 iyo ka badan hadda jilsan filayim ka video aad arkaysid waa yaad kulli meesha ay ugu xirnaanayso marka 2200 ay ugu soo noqoto oo mar walba daawato laakiin dadka cusub oo soo galan waa 9400 meesha ay ogaar kisid waxa ka horra meesha inaad u fayso aydan ku cadeey hadda meesha waxa ku qoran previous 3 days ku qoran 3 bari la soo dhaafay yaa ku qoran marka 3 bari maadaama ay tahay 3 bari ee la soo dhaafay iyo processing la soo sameeyay data marka dadad waxa ay kana subscribers badan baa noo saaray laakiin sabab meesha kuma soo qormanaysa lahayn marka waxa datadan gadaal bay ka shaqeynaysa degdeg kuma qaanaysa wax walba waqti in la siiyo baahanta marka waqti si mar walba wixii marka cinah adiga 3 bari ama fariin ama isbuuc ka bacda fiiri wixii isbedelay waa inaad ogaataa marka unique views ay waxa way dadka cusub mar walba kugu soo booqanaa cusub dad cusub ku soo booqanaa marka inaad heshaa si marka aad u ogaatid meeqa cusub oo dad igu soo biiray macnaha youtube waxay recommendation ka sameeyaan ama videogeyga dad badan ma gaaraya hadduu gaaraya waa inaad aragtaa dad cusub haddii dad badan uu gaarayna waa inaad dad fiican oo kugu xiran oo maxallahay aad kugu xiran oo 2200 meeshaan ugu xiran dad waxaa mar walba soo noqon marka qofka markay hadda video soo gelis markiiba hore laga soo xuleeyaa video soo gelisay dadka kugu soo noqdeen oo cusbeen waa 310 jab dadka cusubna arkaysa waa 200 jab hadda arkaysa video ugu dambeeyay oo soo galiyay waxa uu leeyahay wali lama hayo waayo daatadiisi wixiisa waa 3 bari ka bacay soo baxaysa marka mar walba degdeg ha galin waayo mar meeshan waxay noqon kartaa meel aad ku soo noqotid oo aad heli kartid macnaha wax ku shaqeynayo engagement marka aad imaad arkaysa 70 iyo ama 80 oo arkaysa macnaha dadka inay boqolkiiba inta ilaa 80 ama 70 weyn videoyada qaar ay gaaraan si macnaha dadka inay ka helaan aad u ogaato hadduu arkaysa marka ku dhufato moment kulli meeshan video ka meeshan qaybtan waa qayb dambe aan ka hadli doono hadda hadii aad ka heshay ama aragtid macnaha waxyaalaha hadda aan ka soo hadlaa qaybtan hadda aan arabta qaybta hadda aan sheegay 70 iyo baasantiga in macnaha la soo gaarsiiyo qaabka loo gaarsiiyo darabtid qaybta commentary igu soo qor videogan hadda wax ku anfaca ka helisna fadlan like saar nuu dhirgelin
mahadsanid marka waxa arkaysa in waxyaalaha dhamaalaha aad qof macnaheedu qof wuxuu ka helo inuu soo gudbinaayo oo arkaysid in macnaheedu waxay wixii waqti la galiyo qofku waa ka helaya haddu arkaysa dadka meeshaan daawanaya dhamaalaha waxa waa ka heleen qofku waa arkay to momentiga marka waa in macnaheedu adiga heerkan isgaarsiisa oo isku dayda macnaheedu qof soo gaarsiisa haddu meeshaan line ka hada arkaysa dheer badan waa dadka daawashadooda macnaheedu in qof macnaheedu meel uu ka helo to momentiga la yiraahdo meelaha dadka ay ka heleen waa adna markaas dambe waxa ogaanaysa maadaama dadka waxyaalaha ay ka heleen inaad macnaheedu soo xoog soo saarto xoog soo saartid inaad xoog soo saartid haddu meeshaan to moment intro spikes waxaan dhamaalaha gadaal aan uga hadli doonaa balse waxay ku xiran tahay codsiga qaybta hadda comment ee inoo igu reeb haddii aad rabto xeelana xoog soo saaro inta hadda ku tusay waa in aad u muhiim ah mar walba aad u baahan tahay inaad niyadda ku heysid mar walba marka soo gudbinaysa ma video soo dubaysa waa inaad niyadda ku heysaa waxyaalaha aan soo gudbinaa dadka maxay ka heli karaan balse maxay noqon kartaa waxaan kala ku diyaariyay waxaa kaloo meesha uga faa'iidaysan kartaa mar walba micnaha dadka wax u soo gudbinaysid qaybta hadda aan sameeyo oon horey u sheegay inaad adigana saa samaysid micnaha views badan iyo sakras badan aad ku heshid taasna waxay noqonaysaa inaad video aad aan ku dhigaa soo daawatid waa video wuxuu ku tusayaa step by step sida aniga aan sameeyey waddadan qaadan waa soo qaadi kartaa.